الرحمن الرحيم. السلام عليكم ورحمة الله تعالى وبركاته. ومين في الجولة ديال أكدوا هذا برنامج كان مرعى عالم كورك جرم وليباكم لها رئيس وزارها ودنكا بنغالديش يحل كيس وعزم بحراديك الدرر ودنكا برنامج كاسين كاينة وسير كارمها دبدا إيران علي بخير وليبا وساشيغي إن جبابت مركزية تريتبيو دلكي هنية إتطو أبك وضبط كالان كاسين هاي وليباكم لها موقالكين كوري سيد ياشيغو ogeyaha guud ee qolaha waa golaha amniga ee Ruushka iyo geega booqashada Saudi Iran Ramshka Sinhaina qodobada kalena Sinhaina waliba kumidaha wasiirka arrimaha dibadda Jordan iyo waliba ka dhawaaqay in diyaarada markaasiyti waa diyaarada Royal Jordan Airlines soo bi doonta saddex duulimaad oo ka daab buraasa ama ka daab gurayasa muwaadiniintiyo ee Lubnaan ku sugan xaalada iyo ka jaran ee waa muwaadiniintiyo ka xayiran Beirut iyo halka Ramshka iyo Sinhaina qodobada kalena barnaamijka amro caalamke wartelka arlada sinkay waliba kumlaha wasiirka difaaca masar abdulmajid sakhar iyo waliba wasgeegul kulmisra kili militariga ee galbeedka masar ku dhow xad ka qasa barnaamijka yahsin ku gudbiyana qodobada kalena sinkay waliba kumlaha xogayaha golaha amniga ruushka sergey shugu iyo deri caasimad ihraan ee tahran qodobkii hore bal faafayna likbi toddobaadkii hore ee markaasaytii culaysyadii wadankaasi ka dhiyan barnaamijkii Hasiin ku gudbiyana qodobada kalena Sinhaai waliba kumlaha Sheikh Hasina ee la darad diyaarad nooc qumaatigan kaas iyo waliba ka batay Bangladesh is azil shukriyad barnaamijka amro caalamke hotelka Arladi iyo Hasiin ku gudbiyana qodobadaasi warar kale Sinhaaina barnaamijka min fayl barnaamijka muru caalamka wartelka arladiya la darartana si hayaaga wasiirka muru banaanka Iran al Bukhari Khan iyo waliba wasgeeg markaa sheegay jawaabtilka bi doona dalki haniya waliba to hubaal ee wana to adag had gudubkana may markaasiyti ee ogolaado kora waa jawaab laagna may may la seedo kor yeeri barnaamijka la darartan dalyaha ciidanka militariga Bangladesh General Wakus Saman iyo khudbadiisa la sugay geega kuriyad markii dadweynaha iyo ka qasabeen in markaasiyadiisa casila isla markaasna isku ka baha dalka rais wasaaraha muddo dheer xukumaayay dalka ee Sheikh Hasina waliba uu sheegay in markaasiyadii la hadhsan doona dawladda kumeel dare oo soo noqon ka buuri shacabka in iyo markaasiyadii aaminan ciidanka saas waliba sudus ee dalka yah ka nagaan nibada rais wasaaraha markaasiyadii Bangladesh ee Sheikh Hasina is azili iyadoo la socota diyaarada nooca qumaatigan kaas yana dalkan ka bati iyadoo si jeed hindiga sidii sheegtay wakaaladda wararka Reuters guud ahaan barnaamijka waa barnaamijka muru caalamkii saaxiibyal wili la darartan raali hada bal kolkan waliba afiriyane taliyaha ciidanka difaaca militariga ee Iran waa military chief nuclear waa waliba ka hadlay taliyaha militariga ee Iran waliba isku dowhay jawaabta markaasiyti Iranka bi doonta nukliyeerada lagu turo Israa'il ee walaanu sa markaasiyti tilmaamay in muhiimadda in jawaab lagu bi dhibaatooyinkii Iran iyo JCDN Iran taliyaha militariga waliba uu soo dhawaaqay in go'aan waaliya qaado doonan waana ka horjeeda doona weerarada saasatan weerar ajiib ah qaado doonan hadii ee Iran ay ka sii socoto falalka xandarada iyo JCDN و فکر میکنه که میتوانن کشورها را با ترور دانشمندان هسته‌ای را در خیابان‌ها ترور کنند تا یک کشور از دستیابی به انرژی هسته‌ای باز بماند. این مضحک‌ترین استراتژی است برای دستیابی به یک هدف سیاسی. رهبر یک جریان انقلابی و مبارز آزادی‌خواه که به دنبال احیای حق تعیین سرنوشت خود است و به دنبال باز پس گرفتن سرزمین های غصب شده است او را در سرزمین دیگری مورد هدف قرار دهند و احساس کنند که با این اقدامات توفیقاتی برای بقای خود دست می آید. اینها هفت بردارهایی است
به وسط و حجم خودش که به تحقیلش خود را در درون این باقراها و دولارها دفت خواهند کرد. وقتی پاسخ محکم دریافت کنند می فهمند که اشتباه کردن، مدام اشتباه در محاسبه می کنند و این بار همین اشتباه را تکرار کردن، باز هم خواهند چشید، خواهند یافت که کجا چگونه مبهم است، نامعین است، به یک موجودیت غیر قابل تحمل در تمام جهان تبدیل شده، یک موجود منزوی، منفور، بی‌اعتبار، فاقد منزلت، فاقد اعتبار، فاقد قدرت قرار گرفتن در مرز بقا و مماد. What the changes in India's population and the differential growth rates? This city has emerged. We have a very special guest on the record. The interview. The role that the US side played at that point of time. Puri duniya ki nazar. Zoom, my phone is tapped. I can probably say hello to Mr. Modi. Aapke Bharat par hai. Episode of Know Your Candidate. The rising confidence of India under Prime Minister Narendra Modi. Communist China is the greatest threat. There will come a day that we will see far more radical extremists. I'm still a little perplexed by why we... Your daily dose of news from India and across the world. Cutting-edge views and analysis. Tune into HD videos. Click on the bell icon to subscribe. Wahai guru, hangtah kiraan bernama jika mualam kami.